ورحمه الله وبركاته صاحبنا ugu xiran soo dhawaada fiidiyowga like saar adoo like saarna bixin saaxiibuna aksana noo imaanaa sida adigoo kale fiidiyowga si share garay channelkan subscribe dhahda wararka ugu dambeeya idin sheega suuqa kala iibsiga manchester suuqa ku laabtay jalsi xidiga iska fasaxayso manchester city oo weerar ciri dhul ay ku soo qaaday kooxda liverpool heeda in ka daba geeyna fiidiyowgan waxa idin kaga soo duwayaa dabaqa guriga qaybta u sareysa idin kaga soo duwaya saaxiibayaal hadaa rabtiina waa idin tusaa aniga asxaabteeda tihiin intaas oo dhan idin ka daba geyna waa ujeediin saqaafka koraa koray si share gareeya like saara janalka commentiyo qurux badan oo sida adigoo kale aanu noogu soo reeb wixii ra'yigaaga ah waa kaasa shaaxiga koobka casriya xitaa taleefanka la saartay meeshaan laan dheeranimo waa kaasa ujeediinoo taleefanka saartay geedi aa wax ku duuban lahayn dabaqa markaa soo koray way iga jabtay dhulka iiga dhacda bandalnalaf ayadanaaba kala faniintabano ani maxaa igu taqaaniinhe maxaa igu taqaaniin laandheeranimo dhac halkaasaaba lagu saartay taleefonka wax kusoo duwaya geedi kale kor waa soo saari waaye marka fiidiyoga saasoo idinku soo gaara saaxiibayaal iguna qaatee fiidiyoga comment qurux badan qaybta commenti kusoo reeba aa ka hor marna manchester united maadaama shol gurigeedii lagu garaacay old trafford iyadoo joogto jamaahiirteeda heysato xafiyo go-da dhehda suuqee gashay xidiga qad dhexe doonteen raabiyoodkii qadka dhexe kaga dheelaya kooxda juventus ee gacanta kusoo dhigayana leya manchester united xidi kaleeto premier leaga ka dheelaya andan fiijmaal dhahaa mase hebelow fiij heblaayo fiij in saas allaha umaleynaa na way doonteen 8 million lacag ay ka gudbiyeen shalay laakiinse way soo diiday kooxdiisii 12 million ay ku qaadanayaan sky sportina waxay si rasmi ah u sheegaysaa iyo Fabrizio Romano iyo dadka wargeysada sportska ku lugu leh oo u dhunduleen waxay sheegayaan in Rabiot Manchester United ay heshiis la gaartay micnaha way rabtaa ma hayaan heshiis la gaartay Ten Hag waa uu ceeboway kulankii shalay baraha bulshada Twitterka iyo gaalada Twitterka ee aad u isticmaalan waxaa lagu jeexjeexay macalinka Manchester United waxa la yiri Manchester waa Manchester isma bedelin Ten Hag hana qiyaamin basadii Pep Guardiola leedahay istaalkii Pep aa leedahay maskaxdana waxaa ka tahay la yiri maskaxdii macalinkii hore Barcelona Ronald Koeman huf aa ka tahay le suuqa gal waa ku qanacsanaa Manchester United inaa suuqa gashiin oo qadka dhexe iska soo adkeysiin inkastoo oo idiin soo kacaayo weeraryahankiini ee Martial haddana waa u baahan tihiin si arsabca aalanti arintiisu wili dhinac uma dhicin oo waa la iskugu dhadhagan yahay oo maxaan ku iri xaaladiisa jaqa isku tahay saasoo ay tahayna Manchester waxay rabaan in ay bal un wax sameeyaan halkaas hadda ugu soo gudubnana Manchester City waxaa leeyahay Champions England labadii sano ee lasoo dhaafay Sky Sports iyo dadka kubadda cagta falanqeeya iyo dhammaantood waxaa leeyahay maanta maalin uma aheen maadaama England haalan laba gool shabaqada uu soo taabsiyey shalay xalay toole waxaa leeyahay marka Philippe van Dijk warka uu sheeg waa in war laga qaataa maadaama uu yiri haalan hal iska ilaaliyo waa nin aanada level ah marka waa looga dilaya waa looga digayaa Premier League difaacida Premier League ahaana waa looga digayaa mideeda kale taariikh ma dhigi kartaa ama triple ma qaadi kartaa commentiga ugu soo reeba Manchester City maadaama labada season ee lasoo dhaafay xaqimo laqabka Premier League ayada ay tahay ma ka qaadan markii saddexaad ma qaadi kartaa maadaama ay saddex saxiix ay kusoo kordhisay kooxdeeda haddana taree suuqa ugu baahantay adigaa idin karabaa in aad commentiga kusoo sheegtiin ma faanteen halkaas ugu soo gudubna saaxiibyaal Manchester City iyo Manchester United ku waxay geysiin kooxda Liverpool Jenny Garagar dhammaan falqayaanta Ingiriiskan waxay isku raaceen in Manchester in kooxda kubadda cagta Liverpool qad dhexe u baahan tahay Liverpool ha ku soo boodee ha ku imaado Manchester City ee waxay bilaayeen waxaa in karamnaa alxaq waa la adimooyaa mana jari kari alxaq waxaa leeyahay marka Liverpool waxay karamaan Manchester City waxay karamaan Bernardo Silva Manchester City ma ka maaranta adiga kaalin karaa Liverpool Bernardo Silva wax ma kusoo kordhi karaa waa maya because Bernardo Silva waxa waa xidig kubadaha la wareegsada Liverpool xidig kubad la wareegsada marabto Bernardo Silva hadii Man City ay iska fasaxayso Gundogan iyo Haaland way isku soo baxayaan Barcelona iska aada haduu City aadeen Liverpool iyo ugu tagina daare City na saa saarna laakiin sukuma soo baxayba Bernardo Silva kooxda kubadda cagta ee Liverpool Liverpool wax kale kama cusub saaxiibayaal waxa ay dulgeysiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayadana maxaa ka cusub wararkeeda suuqa kala iibsiga ninkii Timo Werner ahaa waa la iibinayaa waliba lacag yar lagu iibinayaa RB Leipzig ku heshiiskaas uu dhaca leeyahay waa isku soo gabagabeeyeen saacadaha nagu soo aadan RB Leipzig way ku soo dhawaaqaysaa in xidig ka tagsan oo yaa Timo Werner Mr. Khazaria Rajalzi u ceedheel hadda Sterling noo joogaaye ma ku soo dari karno Timo Werner iyo Sterling isku meel ma la jooji karo ee dhaheen marka RB Leipzig oo ku sii jeedaa ninkii ahaa Timo Werner kooxda kubadda cagta Barcelona seasonkan koob walba ay dheeleyso ha ku tashanina halkaas loo sii dhigo
reer mucaaradow barcelona xal waa iskala kicisay lewandowski gool faati iyo bedri iyo lewandowski si isku fahmayaan anaa soo yaaba cagta iyo ciribta la isku dhaafooyo wax meeshaan lagu soo koobi kara maha idin leeyahay saaxiibyaal waaba oomeysa u hadlayay ee cababa walaa saaxiibyaalna waa idin jecla asxaabteeda tihiin meeshaan igu dhiirigeliya janalka noo subscrib gareeya anaka masaajidkeena waa kaasa cabaar kadib waa laga adimaa waa kasuma jeediino cabaar kadib waa la adimaa geeddii wax aan ku duwanayaa adduunki ilaa iigu daranba waa kaasa wee kala jajabta intaa meeshaan soo saara waxa isdhahay meeshaana qurux badanee wax ku soo dub bay bay waa la adimi ma maqloosiino.